مرن aad u xoogan ayaa ka dhashay hadal uu jeediyay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan Cabdi kaasi oo ka hadlay lahjada looga hadlo Baraawe in aysan ahayn in lagu gudbiyo warbaahinta isla markaana uu sheegay in idaacad TBC hadda laga joojiyay. Haddaba arrintaasi ayaa si weyn waxa u kicisay dad badan oo ka soo jeeda degmada Baraawe kuwaasi oo sheegay in ay gef ku tahay in warbaahinta deegaanadaasi la hadasho loo diido in looga hadlo afka ay ku hadlaan dadka reer Baraawe, waxaana ay sheegeen intaasi ay tahay meel ka dhac iyo in uu wasiirku doonayo in la faquuqo dadka halkaasi ku nool. Haddaba aan dib idin xasuusiyo wareysi uu bixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hor istaag ku sameynayay barnaamij ka baxa idaacad ku hadasha afka Baraawe oo ku taala magaaladaasi Baraawe, kaasi oo dadweynaha la hadasha kana hadasha waxyaabaha kala duwan ee quseeya dadka reer Baraawe iyo weliba waxyaabaha ka dhacaya caalamka, si dadka aan fahmaynin afafka mayga iyo maxaatiriga ay ula socdaan waxyaabaha halkaasi ka soconaya. Waa mahadsan tahay degmada Baraawe, caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida la ogyahayba waxaa ka shaqeyso warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed oo uu ka mid yahay radio Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa igu maqaalaa, inkastoo aan ogeyn in idaacad madax bannaan ay meesha ka shaqeyso, in idaacad community radio ah oo laga furay degmada Baraawe oo bulshada iyo dadka wacyigelinta iyo horumarinta kala shaqeyso. Waxay ii sheegeen maamulka degmada Baraawe, gaar ahaana gudoomiyuhu, in luqad la yiraahdo Barwaani ay ka baxdo idaacadda private-ka halkaa ka shidan. Anaguna sidaan ognahay dadka reer Baraawe iyo dadka Soomaaliyeed, sida dastuurkeena uu qabo oo dadkeena Soomaaliyeedna ay og yihiin, waxaa looga hadlaa waddankeena laba luqadood oo ah maay iyo maxatiri. Marka maadaama uu dalku ama manhajkeenu uusan lahayn in lagu hadlo luqad ka baxsan luqadaha Soomaaliga oo dadkana lagu wacyigeliyo, waxaan garanay in qaybtaas ay adeegsadaan oo luqadda Barwaaniga laga saaray idaacaddaas. Marka maxaa ku jaban in dadka magaalada Baraawe iyo dadka kale aan Barwaaniga ku hadla ay idaacaddaasi ka dhagaystaan lahjadooda? Waxa dhib ay keenayso faa'iido mooye maxay tahay? Sideedaba waajib baa naga saaran. Marka ugu horeyso, idaacaddaas waa idaacad private ah oo madax bannaan oo bulshada iyadana ka wacyigeliso. Laakiin dadka reer Baraawe maaha dad aan hadda Soomaaliga mayga iyo maxaatiriga ku hadlay aysan ahayn sabab loogu kalifayo luqad inteeda badan Talyaani ah, inteeda badana Burtuqiis ah, iyo inteeda badan Carabi oo aysan fahmi karin dadka da'da yar oo dhalinyarada iyo reer Baraawe intuba aysan fahmaynin in lagu kalifo ujeedooyinka ka dambeeyo oo luqadaas manhaj ahaan iyo dhaqan ahaanba dadka Soomaaliyeed aana meel loogu qoran in la isticmaalaa. Waxay u egtahay in dhaqan doorin ay tahay dadka Soomaaliyeed ee reer Baraawe lagu dhaqan doorinayo. Waa tahay daawadayaal, intaasi kadib waxaan qadka telefoonka ee magaalada Manchester aan kula xiriiray Dr. Maxamed Jaylaani Maxamed oo ka mid ah dadka ka soo jeeda magaalada Baraawe, taariikh dheerna ka haya sidii uu ku soo bilowday luqadda ay ku hadlaan dadka dega Baraawe iyo weliba qaabka ay uga hadleen mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ku sheegeen in uu yahay af ka yimid waddamo kale oo aan shaqo ku lahayn afafka ay ku hadlaan dadka Soomaaliga ah, kuwaasi oo wasiirka warfaafinta ee Koonfur Galbeed uu sheegay in ay yihiin afafka mayga iyo maxaatiri. Haddaba Maxamed, soo dhawow marka hore, bal waxaad faahfaahin ka bixisaa waxa aad ku dhibsatay hadalka wasiirka. Bismillaahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka waxaan aad iyo aad aan ugu dhaliilaynaa horta meel ka dhac inuu ku sameeyey qowmiyadda ee dega magaalada Baraawe. Waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo oo ilaa kumaa kun sano oo maanta dunida Islaamka mise dunidaba Soomaaliya guud laga yaqaano ayaa meel dhac uu ku sameeyey wasiirka. Marka wasiirka waxaan leenahay aqoon uma laha walaa taariikh uma laha inuu maaragti meel ka dhac qoomiyad oo maanta taariikh dheer leh oo maanta la tirsan karo oo dad badanna kasoo baxeen doonima doonka Soomaaliya sida Saqaaddiin oo kale oo af Baraawe ku hadli jiray ayaa maaragti maxaan
dhibsanaynaa inuu yidhi luqadan waa luqad oo meel kale laga keenay. Luqadda baraawo waxaan rabaa inaan u sheego, mise bulshada soomaaliyeed mise aduweynaha ee imaqlahaya inaan u sheego, horta baraawo maahan luqad oo meel kale ka yimid, laakiin waa luqad xagga ganacsiga oo maaragta maxaa yiraahdana, marka baraawo taariikh dheer buu leeyahay, ilaa maaragta Zanzibar, ilaa maaragta dhulka Kenya, ilaa Kismaayo, ilaa Chuule iyo Chawaya, koostada oo dhan ayaa luqadan lagu hadlayay, ayaa Chimbalazi. Baraawo marka uu soo gaaray luqadan, ayaa luqadan waxaa ayaa maaragta reer baraawo aad u jeediin ma ahan, walaa inta degta meel ay kala yimideen ma jiraan, aftuni baa lagu hadlayay. Laakiin dadka tunida oo baraawo degan, mise labada tolba ee baraawo degan ee gibirhaad ah, ayaga lama imaanin, walaa tuni lama imaanin. Laakiin koosta ay ku yimid waa luqad oo ku jira af Soomaali, af Carabi iyo af Suwaaxili. Intaa waxaa waay Chimbalasi baa la yiraahdaa, waxaana luqadaana lagu hadlayay 800 sano. Maxaa yidhi baraawo hadda taariikh ahaan sida loo yaqaano waxaa waay 1,120 sano waay. 800 sano ayaa lagu hadlayay luqadan. Marka waa luqad oo maaragta caam ay ku noqdeen, oo dadkii deegaanka baraawa iyo ganacsatada imaan jireena lagu wada hadlayo luqadan. Luqadan cilmiyan waata marka luqadan asal ahaan halkee ayay ka timid? Asal ahaan waxay ka timid dhinaca koostada, ayay koosta haddaa taqaanid, waxaa waay dhulkan dadkan ganacsiga oo socdaalka ah ayaa maaragta luqadii waxaa waay luqad isku dar ah, laakiin isku darkana af Soomaali baa ku jiro. Laakiin sida hadda wasiirka sheegay, Portugeesi baa ku jiro uu yiri, waa been Portugeesi kuma jirin. Walaa baraawo waxaan rabaa inaan u cadeeyo baraawo inuu san Portugeesi lugtiisa agtiisa inuusan gelinin. Portugeesi wuu soo maray, laakiin ma gelinin agtiisa baraawo. Walaa reer baraawo sida dadka ay ku hantaan, waa dad Portugeesi waay reer baraawo, waa been, waa xaaraan. Dadkan waxaa waay lagu xumeynahay dadka reer baraawo waay. Kow midda taas mid waay. Tan lamaad, luqadan waxaa waay af Soomaaliya ku jiro, iyo af Suwaaxili ku jiro, af Carabiya ku jiro. Marka waa luqad oo Chimbalasi ayaa loo bixiyey. Marka luqadaasi dadka ku hadla ma fahmi karaan oo afafka mayga iyo maxaa tiri ee looga hadlo deegaanada kala duwan ee koonfur galbeed Soomaaliya? Inta badan way fahmayaan luqadda, laakiin waxaa jiro luqadda magaalada Baraawo ayaa badi waxaa lagu hadlayaa luqaddan Chimbalasi Baraawo gudaheeda. Laakiin wixii ilaa bannaanka, ilaa hadda marka qoomiyadda ayaga dhexdooda ay ku wada hadlaan. Waa tahay marka markaad eegtid marka hadalka wasiirka, waxa uu sheegay in dadku aysan u baahnayn in ay idaacadka luqadda kale iyo waqtiga looga lumiyo, oo ay tahay in afka maayga iyo maxaatiriga lagu hadlo. Marka in deegaanka labadaasi luuqadood idaacaduhu ay wax ugu gudbiyaan, sideed u aragtaan idinku oo luqadda kale af Baraawo la yidhaahdo oo dadka ay ku hadlaan Baraawo degaa intooda ugu badan laga joojiyo oo idaacadda aan lagu soo darin? Horta nasiib darro waxaa ah, waxa wasiirka uu illowsan yahay, wasiirka waxaa waaye waa nin adeega waaye oo ummadda ku adeega. Waxaana u adeega waa khaliif. Qofka marka uu khaliif yahay waa adeega waaye. Waxaa waaye aragtida bulshada inuu ku adeego waaye, aragtida bulshada iyo inuu qaato waaye, baahida bulshada inuu maaragta uu doorbido waaye. Ma aha bulshada waxay u baahan yihiin iyo waxay aragti bulshada waxay rabaan hiddaha iyo dhaqankooda inay sii bilaariyaan. Maxay dhahad fiiri reer Baraawo, markaad adiga aad soo qaadid reer Baraawo waxaa ku nool maanta qaaradda ilaa 100,000 way gaarayaan oo aduweynaha ku nool, meel kasta Mareykanka iyo Ingiriiska iyo Yurub iyo meel kasta maanta ay tageen, waxaa interview looga qaaday afkooda hooyo.
ilmaheena hadda maanta oo ku nool America iyo Europe oo ku nool mise Mombasa ku nool mise wadamada afkeena hooyo macnaha waxaad ula jeedaa afka ay ku hadlaan dadka dega Barawo. Dadka Barawo oo dega ayaa afkooda hadda ilmaheena banaanka jooga ayaa afkaasa hooyo ay ku hadlaan. Hey. Marka adiga ayaa aad loogu riyaaqay markii raadiyahaas la furay mise communicationkaas la furay mise wacyigelintaas la furay mise ay maqlahayaanba Barawo maxaa ka dhacay, Barawo maxaa soo ziyaaday, Barawo maxaa akhbaar ka ah oo luqadooda maaragtay ay ku dhegaysanayaan min qarni ilaa qarni luqadan jiritaankiisa uu jiray ee maanta uu leeyahay waa baabi'ineyna ayaa luqadan looma baahno. Sidee asaga ku ogaaday in loo baahneen? Maxaa yeelay dadka maanta oo dibadda ku nool mise gudaha ku nool ayaa maanta baahi ay u qabaan inay luqadooda hooyo, hiddaha iyo dhaqankooda inay maqlaan. Maxaa yiraahdaan asagana uu leeyahay looma baahno af maay iyo mahaakiri ayaa maaragtay ayaa kaliya loo baahan yahay, laakiin dadkii dadweynaha ayaa maanta u baahan waa inuu wasiirka sida nidaamka dimuqrasiyadda ah asaga adeega waaye waa inuu tixgeliyaa rabitaanka iyo baahida iyo waa inuu geliyaa shacbi weynaha waxay u baahan yihiin. Barawo waa dhulkooda, Barawo waa min qarni ilaa qarni ayagaa ku nool, ayagaana u baahan raadiyahaas. Maaragtay qofka rabitaankiisa iyo ayatinkiisa waxaan aniga aaminsanahay nidaamka dimuqrasiyaha inuu dhowro adeegidda bulshada inuu tixgeliyo. Laakiin maxaad aaminsantihiin inay keentay tallaabadan wasiirku uu qaaday? Tallaabadan waxay keentay arrin weyn bay keentay. Meel walba maanta shir jaraa'id baa lagu qabtay, Canada shir jaraa'id baa lagu qabtay, UK shir jaraa'id baa lagu qabtay, Mareykan sidoo kale. Macnaha ariya oo uxun ayaa koonfur galbeed u soo jiiday ayaa wasiirkan, wasiirka waxaa waaye waa inuu u bixiyaa wax la yiraahdo maxay yiraahdana inuu yiraahdo. Marka luuqadan ma luuqad ay ku hadlaan dad kooban oo luuqadaha af Soomaaliga kale maayiga iyo maxaatiri iyo sidaasoo kale u fahma miya oo aan u baahnayn in loo sii micneeyo oo loogu sheego af Barawo, mise waa luuqad soo jireen ah oo dadku iyada bas ay qaarkood ay garanayaan luuqadaha kale aysan aqoonin ama afka qaybiisa kale aysan garanaynin oo sidaas darteed loogu baahan yahay in qofkaasi wixii loo sheegayo ay tahay in afka uu yaqaanay loogu sheego? Afka uu yaqaano in loogu sheego. Maanta adduweynaha kulli Barawo ayaa ilmaha afkooda hooyaa la barooaya, maxaa yeelay min qarni ilaa qarni dad baa jiro oo af Soomaali si fiican aan aqoonin. Markii waxaad kasoo qaadi kartaa dadkii markii dagaalkii sokeeye uu dhacay ee lasoo cararay meel walba, Mareykanka iyo Ingiriiska iyo wadamadan maaragtay Danimarka iyo Norway iyo meel walba waxaa lagu turjumay af Barawo. Taariikhiyan af Barawo ayaa ku qoran. Aniga halkan hadda waxaan rabaa raadiyo ayaan qabnaa Manchester, waxaan rabaa inaan kusoo deeyo raadiyonkaas aan bixiyo in af Soomaa af maaragtay af Barawo inaan kusoo deeyo, waan idin ogolyahay inaan gaarsiiyo horumarka. Marka waxaa waaye taariikhtan Mareykanka, Ingiriiska iyo wadamadan kale. Marka afka Barawo, marka af qoran oo la akhrisan karo oo qoraalkiisii lahaayo miya, mise waa un lahje ay ku hadlaan dadka meesha dega? Waxaa waaye wuxuuna ku qoranya lagu turjumay af Ingiriisa, af Carabi ah, cilmiyana lagu baran jiray ilaa taariikhiyan waxaa lagu qoray af Soomaa qur-aanka ku qoray lagu qoray, waxaa lagu qoray maxay yiraahdana xadiisya lagu qoray. Macnaha waxaad ula jeedaa tafsiirka qur-aanka ayuu ku qoray isagoo tafsiir ahaan ayaa uu ku qoray? Tafsiir baa jiro qur-aanka, isagoo xadiis lagu tafsiiraa jiro, waxaa jiro isagoo maaragtay maxay yiraahdana dadka cilmiyan oo u barteena lagu soo doonan jiray ilaa maaragtay dad culumo ah oo la yaqaano oo caalamkana laga yaqaano sida Macalim Nuuri oo caalimulculaama ah oo diinta laga soo doonan jiray
إت أفريقيا إلى مصر لو إيمان جري أي لقد أنا لا تسي جري أو لا يابي جري إلى غريسة دي مارتي موزيو أو إنغريس كو إيمان تيالو موزيو أو مارتي إيطاليا أو أنا تمني تدو سنة أي أنك سو ساري كرابوغك تا أو لغا سو ساري براو مركا حرفها أو كوبية هاي أفبراو ما مسكوا الصوماليغا أو أي كميدي هين مس كوات إرادة أي كوتشلا ما كبحسن maya af Soomaali baa lagu turjumay oo aan ku qorinayay mi fahamti safiican marka sidaas ayaa maariti maxay raadana af af afkaan maariti wa af maariti ila waatay ayaa maariti afkaan lagu hadlayaa ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa maamulka koonfur galbeed Soomaaliya maamulka koonfur galbeed in la dooro aragtida iyo rabitaanka shacabiga هذا يمكن ما هذا علي ما كان براو نينك سومانتا أو براو صدقه سومالي كست صدقه أبراو قاضي مركا وحاول ما هن واحد أو ما محاول هذا أف أو أجنبي أماها وأف له جواي ولي وحن ربنا إن إذا هذا لفرو تي في لفرو أو مارك أبراو لو حظه بدك يمقلان له جدة وحن ربنا lahjada kale ajira oo maxay raadan koonfur galbeed sida lahjada jiido oo kale lahjada kale ayaa jira maarif maxay raadan oo ku hadlan maarif reer koonfur galbeed ajira ma ma ka ma may imhaatir kale ma marka waxa way ummada rabitaanka wa koonfur galbeed waxa aniga aan u soo jeedinaya misal u baaqaya in wasiirka raaligelin uu ka bixiyo oo meel ka dhaca uu nagu ku sameeyo qoomiyadda reer Badhaawo oo meel walba maanta guux ka yeerayo waxaan rabaa si dimuqraasiyad ah maxaa yeelay asaga annagu noo adeega wuxuu adeega bulshada u adeega rabitaanka bulshada inuu maarti tixgeliyo qofka shaqsiga ah maarti aragtidii haddaa wax uusan duduminaynin waa inuu maarti qofka mas-uuliyadda ah hadduu yahay adeega hadduu yahay khaliif وإنه أسجى أمد خليفة أمد وطاي فترى أمد مارتي يسكون كين يو كونفر دالبيت وحق دونينا مستقبل كأنه نقضه كونفر دالبيت مقال مدى حديدة راتي حاسن وحاوي أمد أيامان تقوب باقي إلى لوسو دايو إلى إمارتي أي لوسو دايو ملول بناهي كتنجيستان تدون وينا aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinayaa Dr. Maxamed Jeelani Maxamed oo ka mid ah dadka kasoo jeeda Baraawe isla markaana ka hadlayay in hor istaag lagu sameeyay idaacad ku hadlaysay ama la hadlaysay dadka reer Baraawe isla markaana laajada halkaas looga hadlay af Baraawe kula hadlaysay aadan kugu mahadcelinayaa waa mahadsantahay aadan adiga maartay idinku mahadinayaa wareysiga aad wareysateen insha Allah ta'ala en gurbaan idinkana idin rajaynaya aadaw maasanta.